adeer adeeradii aabayaashay de tan bay u soo halgameen, tan bay dhiig u soo daadiyeen. Waxaa weeyaan inaynu nabad iyo wanaag ku wada noolaanno ayay tan u xoreeyeen, maaha inamada iyada. Waxaa weeyaan maalinba mid baan xiri doonaa. Waxaanu kuu sheegaynaa oonu ku leenahay fariinta aanu halkan kaaga diraynaa waxa weeyaan madaxweyne, in aad inamada iyada 24 saacadood gudahood aad xoriyadooda ugu soo celiso. 13 November waxba kaagama hadhin xilligii muddo xilliyaadkaaga aanu ku aqoonsannay bidasha sanaaba lagu doontay. Wallaahi inaad annaga madaxweyne noo ahayn tii ay rag inaga horreeyay faqashay ka yeeli waayeen xilligoodii baan anagu imika marinaa. Wallaahi inaad adigana annaga kaa yeelin, haddaanu kaa yeelan annagaa ragin madarash ku jirna. Marka waxaanu ku leenahay waxaan caqliga igu qaadanaynin in aad inamada iyadii aad baki annagu baki ma deegaan baanu ku nay. War xageenu annagu inamada iyada aanu cuntada ugu geynaa? War maalin walba de inamadeeda anagu safar iyo gawaadhi ugu tegi mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa haddii alla yidhaahdo in aanu tala qaran aanu iskugu iman doonno, haddaanu dhallinyarta iyo cuqaasha iyo salaadiinta araweyne nahay waanu taashan doonaa muuse bixiyow. Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda degmooyinka 13 May, axmed dhagax iyo gobolka hawd oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa waxay ka hadleen laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani, kuwaasoo kale ah guddoomiyihii gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka wadani mawlid qaro iyo sidoo kale xogeyihii dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka wadani yuusuf nuux yuusuf tadhase oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa degmada baki. waxaanay fariin u direen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyagoo ugu baaqay in labada mas-uul ee ka soo jeeda gobolka hawd iyo degmada axmed dhagax uu xoriyadoodii si dhaqsaha ugu soo celiyo. halkan waxaanu ku qabanaynaa waxa weeyaan shir jaraa'id. maanta maaha maalintii bisinkii iyo alxamdulilaahida lagu bilaabay. waxaanu kula hadli doonaa muuse biixi afka uu garanayo, waxa aanu u sheegi doonaa afka uu yaqaano. runtii waxaynu dareensanaho aynu wada ognahay dhammaanteenba in uu niman deegaanka arabweyne ah uu si badheer ah muuse biixi u haysto. waxaanu u sheegaynaa oo aanu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walay degto, maaha soomaalilan oo keliya, caalamka waxaanu gaadhsiinaynaa inuu muuse deegaanka arabweyne la dagaalamayo. waxaanu u sheegaynaa in uu nimankaa uu haysto ee mawlid qaro iyo yuusuf nuux yuusuf ay deegaanka weyne arabweyne u yihiin madaxda arab. waxaanu ku tilmaamaynaa waxa weeyaan waa sharci, sharci darro weeyaan. waxa uu muuse u haystaa waxa weeyaan waa qafaalashaanu leenahay anagu, ma lihin waxa weeyaan aayar baa la iska xiray. runtii waxa weeyaan maanta waxaynu dareensannahay xaaladda waddanku halkay marayso. maanta waxaynu ognahay in waddanka dhammaantii uu xaalad amni darro siyaasadeed uu ku sugan yahay. waxaanu leenahay muuse waxaa doonaysaa malaa arab mu mudaharaadin inuu kugu mudaharaado. waxaanu kuu sheegaynaa oo aanu kuu caddaynaynaa nimankaa deegaanka weyn ee arabweyne inaad soo dayso. waxaanu kuu qabanaynaa 24 saacadood. waxaad iska haysataa 20 cisho in ku dhow. ragga qaar baa xanuunsanaya. waxaanu kuu sheegaynaa in aad halkii lagu soo booqan lahaa ee dadkoogu ay kaga warhayn lahaayeen in aad ka fogaysay. taasi waxay muujinaysaa waxa weeyaan arabow mudaharaadka kamaynaa jirine hadda bilaaba. waxaanaanu kuu ballan qaadi doonaa inaanu mid weyn bilaabi doonno oo aanu welibana aanu tashan doonno haddaanu nahay dadka deegaanka cuqaal iyo salaadiin iyo dhallinyarba. waanu tashan doonaa muuse biixiyow, anagu runtaanu kaala hadli doonaa. waxba mar dambe sharci iyo arrimaha kama hadli doonno. waxaan caqliga lahayn in niman inta guryahooga iyagoo iska jiifa oo aan mudaharaad samaynin oo aan meel ay mataqaanaayay abaabul ay ku wadaynaanu jirin inay 20 cisho adiga ku xidhan yihiin. annagu lama hadlayno ciidanka iyo mataqaanaayay jananada, waxaanaanu la hadlaynin meel ka sarraysaa jirta. marka waxaanu ku leenahay waxaan caqliga igu qaadanaynin in aad inamada iyadii aad baki annagu baki ma deegaan baanu ku nay. war xageenu annagu inamada iyada aanu cuntada ugu geynaa? war maalin walba de inamada iyada anagu safar iyo gawaadhi ugu tegi mayno. waxaanu kuu sheegaynaa haddii alla yidhaahdo in aanu tala qaran aanu iskugu iman doonno, haddaanu dhallinyarta iyo cuqaasha iyo salaadiinta araweyne nahay waanu taashan doonaa muuse biixiyow, haddii aad inamada iyada 24 saacadood ku soo dayn weydo. waxba ha ku marmarsoon
وان متقن أي نمك هسي أباب البي ودين أباب اللي ودين عذ موجا ميلا لقمة شيءين ما أنت نر نمك بدن بعد دعوة وحويا حالك عاف ما دريك السجين وحن لو صار شيء يا در ور آذي أظن نحمد بدن موليد أو أح دتك ديجان كفر كترسك أح حافظة مقام ككله إن ما أنت ونجحنا السنة يو بكي هل كانوا بكي كجدا ما أنت بركها runti waxa weeyaan waatani waxa weeyaan sharci darro shalay waxaad lahayd markuu inaadeerka la xiray waxaad lahayd waxa weeyaan sharci xariga siyaasigu dib mooyaan dheef ma laha maanta nimanka siyaasada ahaan baad u haysataa waxaan aanu ku leenahay anaga cun qabteen hore tirsanayna oo deegaankayga aanad waxba u qaban oo biyihi uu ka maran yahay oo caafimaadkii uu ka maran yahay oo uu waxbarashadii ka maran yahay maanta hal doorkayga inaad xirataa waxaan u aragnaa arabo كا أو مدهارادا أو هولي هنا بلاودا أدر أدر رضي أبا يا شيء ده تنبه وسهل كمين تنبه دي وسهل دادين وحوي يعني إنه نبض يو وناك وذا نولع نو أي تنو حري ما ها إنه ماذا يدا وحوي يعني معلم بمد بان حري دورا وحنو كل شيء إنه أنا كلنا هاي فرينت أنا هالكن كعجد لنا وحوي يعني ماذا حويني إن أت إنه ماذا يدا أفر يلا بعت الساعة ذات جذهود أت حري دو دو وسهل وحنو لنا هتمنى دليل تجمد أحمد لقى يكوبيس الدكمي داد كا كبير كاد كو هيستيد او كمد كاي هاي موليد كيس محمد مولد قرو يوسف نوح يوسف يوسف تردسة سي شرع درابا اللوغا قاتي قريوه غا يغو تشوغا انا وحنا هي قدومي داك باد احمد داقح هل كاي وحكو ابابو لين ايان انو غو اغيني هل كاي هاي كبير باد كو هيستا وارف فقش دي برشيح بان نقو نويد نين اعرابا كبير لغما هيسان جرين بكي بعد شيء سايس اللي قايفتين بان ناتشرين. سكي برا أي لباتن عشان يمكن نوقع حرين. أنا قوم مني هنتات كان شركة شراء ده هبلا سيدا يا دتك سيدا يا وحى والله له. والله نانا الحين. عندنا والله نانا نكعب سوني عندنا أنا كبقنين. وحى نصلي إنه بليرة لكن دلقاتك والله هو نقص ولا مانيا. حتى دني ما كاسيل لخسوي سودين ويدين. والله تدعى والله لا يابي والله. سعادي أن كلها لنا. أيقو قريه هذي شغل قياد قفالتي. تلاسي سوى حباشي علي مدوبة كوسي سعلا لغسي ردو موليدو اسكو اردو لايبي تبا اندال مدو ديبا اسوار مالاقا قبطي وانو تيكي كرن نقول قصدي سلطان برا اسوار كس وقامي كرن نانو سوار وقامنو موليديو يا تلاسي ايه قان نوغا قيمة بدنالا لكن وانو ايه قيني وان حشانو حداد ام قصير اقساو سو دين ويدين انا قباك هنا قرن مينو وسي ايدي دا سان احتانان قرن دو حين حقا شديسة كويا ديگان كسوا هيدين وكاميد كها ان شيخ قدوميها حمر شو كم تكها سير غير نبابات كسوديسي بالواحد قلب صدنا يقعد كويس تهوام حي صما هو إن ما نربى أنا وح قبض يو وح ناق قبض يو وح هذا ما فرد إنه كامن الدوني إنه وح قبض كي وح المقال شيخ يانو قرن ما ينبى سير هبلها اللي هبلها سوتا موسى هبلها سوتا أنا والله إن إنه كورنين والله حالات بين سيدهم كان تسكو كانوا دليل تيدي أول ب بدهرات جتي أنا كفيس الحين والله قرن يا صدق حتى ما كنا فهم برضو إحنا كحاجة ما هادين حد حلقين بده حلات كحاجة أنا نكوها قصلي بدوش السلابة القدوم والله هنا ده نقدر بده حملنا وهاين تي أي رجع نجوه رجع فق شيء كي يلوين حلقوا دي بنا نقول مخبرنا والله هنا أذى كنا أنا كايلين حتى أنا كايل أنا كار لكن ما ترش كشرنا مركان نما كاسي دخس أي سود أول مولد كيس محمد مولد قرو يوسف نوح يوسف والله بدل نبى أنا نكهر لنا لا بدل ندق دك دك سود ودين إيان وحبه ودين ee guriyohoodi iska joogay dhow jabal ku celiyo guriyohoodi bi iska joogay cabashay mala ay dad kuunta kuunti cabanaya shirka jareed qabanaya cabanaya wallahi waxay cabashay maayo runbaan ka hadli doona anoo ah Saciid Cali Awil Cabdi waxaan maanta ku hadlayaa afki dhalinyarada degmada Axmed Dhagax koobis tokamey iyo gobolka Hawdo halkan waxaan soo imni arin aad u weyn oo ah niman gartaro ku xidhan oo ah acyaantii degmada Axmed Dhagax iyo koobis tokamey gudoomiyihi gobolka xisbiga go'dani Mawlid Kaysa Maxamed iyo xogahi dhalinyarada ciyaaraha sportsiga Yusuf Nuux Yusuf Salaase oo muddo 20 sano ku xulan gobolka Awdal degmada Bakii nimankaas oo si xun loo qafeeshay iyagoo aan wax hawlanahayn wax abaab u lahayn waxa leenahay dhamaan dadka arintan qeyso ah degmada Axmed Dhagax iyo koobista kamay in arintaas ay tahay arin loo baahan yahay in si weyn looga hadlo halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Mas'uud Cabdi madaxweyne meel ka saga soo saartay mid sanad adiga ahayn
تطبعنا وكمي ذات كاو ولا سيد أي وكمي ذا قدومي كل حمك يحس بقوطري أحمد عبد الله أحمرج لما كاس واحد كله هي واقر طرى واحد لنا ماذا حوالي لما كاسي وين سلخ سلوس الدعية واللي باب قوان كاس ما تما كان نقشة وين السيد يساعدون ما الكلام لقاقين ولا يريد أحمد الله حيا كل هذا السمع الحوالي وارين تقعد وحن هكذا وحن كلام كهل يتبع بحرن وكمي ذا حافظت قارب الله وع قارب عشتلة شيفا مهما تجد حوالي أرسين تذكر سيف عن ما تها عن أريكو ده نقول هذا إنه إلو سد أيو لبلا سركال كم إذا سركش حسب وطني كم إذا عيانتي جوال كهود يدك ما حلا يحكم استكمي ماذا حوالين وحن كل هذا الناسي واللي ما وحن كل هذا الناسي دليل اللي ما وحلا نحمي ده حوالين كأن كاسي ما نتخلو عن قاضني و لا يرسي أحمد لقاح إن المكان يوسف ديسو أو شلو لعنا ومحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي اي هرقيسة.